waxaa la asaanood ka taagan ina kama qarsoona in kama fuga waxa ay ku dhacayaan waa dad Soomaaliyeed oo aan waxba dambi ah geysan cid geysanaysa waa cid Soomaaliyeed ama waa maamul Soomaaliyeed oo dulmi u socda oo doonaya walaalihiis inuu qamciyo oo walaalihiis uu awood sheegto oo dhigooda uu galo dhibaatooyinka ugu dhacay maxay ka mid ah shaahid zuur baa la wada noqday haddii la yiraahdo war halaga hadlo waxa kan waxa lagu leeyahay qol heblaaya xanaaqaysa ama maamul hebel baa caroonaya markaas xuquuqdii oo dhan baa suushay markaasan kulligeen bilaa xuquuq noqonay oo haddii qol heblaaya oo daalimiina ay xanaaqaan ma ilaahay baa carooday subxaanahu wa tacaala aaway axaadiisii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo dulmiga in layska qabto ahaa aaway axaadiisii xadiid qudsigii yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajcaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu addoommadaydow dulmiga aniga waan iska xaaraanti dhimeeyey dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay ha isdulminina ilmaha la baabi'inayo ee saqiirnimada lagu dilayo guryaha la duminayo masaajidda la burburinayo iskuullada la burburinayo suuqyada madaaficda lala dhacayo yay ka baaba'ayaan islaamnagay naga baaba'ayaan boqonta ninkii isku dhufta isagaa u dhutiya cadow islaam oo soo duulay intaa ka badan ma sameeyeen laakiin mushkiladu waa maxay waa kii gacalka ahaa oo la rabay dhabarkaaga inuu istaago midka sidaa kuu galhaya waa kii walaalka ahaa oo aad garabsan lahayd midka sidaa kuu galahaya waa midkii shalay toole ku ooyahayay waa la idulmiyey waa la xasuuqay diyaarad baa hargeysa ka kacday hargeysay duqaysay baa intuu soo qaata madaafiic uusan cadow ku difaacaynin buu walaalihii ku baabi'inahayaayo magaalo nabad oo aamin ah oo weliba dagaaladii sokeeyee ka badbaaday ayuu la dhacayaa oo caruur iyo dumar iyo waayeel iyo shuyuuq aan loo kala aaba yeelaynin dadka dhimanaya iyo ka dhimanayaan waa lambar naga maqan labada darafba amarkaa qaldan yuu ku yahay dembi ninka soo saaraya madaxweynaha meesha ka ah iyo inta ka raallida ah iyo inta qalbiga kala jirta nabigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh idaa cumilat alkhati'atu fi lard xadiidka abi daa'uud haddii arlada dembi lagu sameeyo kaana man shahidahaa wa ankarahaa kaman qaaba canha qofkii goobjoog ah oo inkiraa oo diidaa oo yidhaahda war waxaas uma bannaana wuxuu la mid yahay inuusan meeshaa joogin meel aadan joogin dembi kuma geli kartid waman qaaba canha wa radiya biha kaana kaman shahidaha aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam qofkii ka maqan oo qalbiga ka taageera baga reebel baa la laayay baga waa la duqeeyey baga maanta bm baa lala dhacay baga shalay toolo hobiya lala dhacay intaasaa ka dhimatay intaasaa ka magaciisiyowday wixii waa wada hal qoys wey walaalayaal cidda waxa hallaynaysana waa keeni qaldanaa wey cidda waxa kharibaysa waa daalimkii la rabay gacantiisa inaan qabanno oo uu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma walaalkaa u gargaar ama daalim ha noqdo ama ha laga gardaraade markuu daalim yahay markuu laga gardaran yahay garanaya daalimka ka war markuu yahay gacantiisaa la qabanayaa buu yidhi war dab haddii la yidhaahda ma afkaa gubanahaya muuse biixii waa dembiile haddii la yidhaahda ma afkaa gubanaya ma ilaahay baa laga fogaanayaa qatli buu samaynayaa haddii la yidhaahdo ma allaa laga fogaanayaa maya cidda amarka ku bixinaysa ummadda inay isku baaba'do alla agtiisa iyo aadanaha hortooda isagaa dembiga iska leh isagaa lagala xisaabtamayaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa macsuum waa muslimiin kuwa in lasoo siiyo amar qaldan oo walaalahood lagu dilo ayaguna ay dhintaan kuwa kalena kuwa la dilaya ay noqdaan oo difaac ay galaan oo keebla yuurur ay noqdaan arrinkaasu arrin la bixinahaya ma aha maxaan shabaab kula dagaalamaynay maxaan kula ugu diidaynay inay diinta intay noo soo huwadaan inay dad ka dulmiyaan maxaan ugu kacaynay maxaa shacabka inay iska dhiciyaanaan ugu baaqaynay haddaan waxaasu kale raalli ku noqonayna waa waxba maxaa meesha yaalla way dhammaatay xilligii dadka kan inta loo soo qaato shaatiyaal aan lalahayn lagu dhibaatayn lahaa shaati maamul ninkii waa soo baxayaa ummadda inuu isaga leeyahay oo kale
ciidamo dhibaataysan oo la siiyay lacag oo aanan ka maarmin baa amar la siinayaa waxa leeyahay amarku waa furin qofkii diidana waa la dilayaa waa baxayaayo cagtay waxay marinayaan magaalada nabada war waxaasu diin ma aha ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا قفكي نفدلا سحق دراء اما يضم فساد انا سمين وحول لم يديه اذنها سوى وذن لا يي حديث النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه لزوال الدنيا اهون على الله اهون عند الله من قتل رجل واحد مسلم بغير حق الدون كل وايو با الله اغفضت إن قف مسلم سحق دراء اللي قدره كعبدي با كجرته وحا كجر مسجد النبوي مكية مدينة كجرته ولا وايو هل قف مسلم حق دراء اللي قدره كدرا انت الله السياسة دي إلا يراه هذا ما مول بالاقة بحي حقا سال لي يالي ورسوماري وهل دل دات كادو وهل دات ننكي هنقوري كدح دوني يا مامول دريقة كلاو أمار هرات سدو وآنا نهين ليق أمة محمد صلى الله عليه وسلم نين لقي يالي مجرته إنو دات كآبي ولي مادو nin laga yeelaya ma jirto inuu ku banaysto wuxuusan ilaahay banaynin ama magac diineed ama magac dawladeed ama magac kale dadku waxay leeyihiin dad nuqaba dad matalay leeyihiin soomaaliya waa wada qabiil maanta waxay taagan tahay daalim iyo madluum hadduu dagaalku sii socdo fitnu isu bedelaya hiil baa imanaya qabaa'il kala soo gelaya oon dagaalka ku jirin laba reer oo isdifaacayo oo madaafiic isu isticmaalaya waxay ummadaha kale isaga difaaci lahaayeen baa imaanaysa baladu daaman la qabtay leedahay dabal la qabto malahan baa la yiri bala aan dabal la qabto aan lahayn baa ka dhalanaysa haddii dagaalku uu sii waasico oo sii fogaado oo reer reer la isu dilo oo magaalooyin magaalada lagu dagaalamayo aanan ahayn uu gaaro oo xasuuqu uu tirabeel noqdo yaa khasaare qaba waxa khasaare waa innaga meesha waxa jooga waa wada khaasiriin guulaysta iyo laga guulaysta ma yaalo dulmi iyo dulmana jooga dulmiga in meesha laga saaro weeye dadkana waa walaale ee lagu soo celiyo wixii ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala oo muxuu yahay fattaqullaha wa aslixuu daata baynakum ilaahay ka baqa dhexdiina islaaxiya waxa laga doodayo maaha diin laga baxay waxa laga doodayo waa sadbursi iyo dhulballaarsi iyo maamul cishi iyo sharaf ilaashi intaa ummadda nebi maxamed oo baabi'i karta salawatullahi wasalaamu calayh tallaabooyinkii la qaaday dadkii gurmaday jazaahumullahu khayran laakiin makaafi baa maya dulmiga noocaasa marka la fiiriyo caaqibadiisa inta badan waa halaag ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad dulmi kuma sheegin ilaa hadduu sheego halaag buu daba dhigay wa tilka alquraa ahlaknaahum goorma lammaa dalamuu waa degmooyin aanu halaagnay goorma lammaa dalamuu markay dulmi la yimaadeen baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala markii hargeysa la garaacahay oo shacabka la burburinahayay oo xumaato walba lagu samaynayay ninna ma dhaadaynin sidan bay wax isu bedeli doonaan laakiin ilaahay muxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in wixii oo dhanba la wada waayo in maanta la waayo hargeysa soomaalidan uguma jirto in la waayo burca soomaalidan uguma jirto in la waayo laascaanood soomaalidan uguma jirto hal magaaloo la waayo culayskeeda soomaaliya maanta ma xambaari karto waxaan u baahannahay intay bahashu af leedahay in laga gaaro ahlulxalli walcaqdigu inaanay ku aamusin waxyaabahan la samaystay ee beenta iyo zuurka iyo buutaanka ah oo ilaahay uusan xaq aanu ka dhigin dalkan waa hal dal kala goyntiisana ma bannaana in waxa weeye inta maamul uu isagu qadrasi iyo qoox ku dhaco dadka uu qamciyaan bannaanayn dadka in la kala irdheeyaan bannaanayn cuqdadii cunsuriya dadka in la kala geliyaan bannaanayn wixii qofku uu xal isagu u waayo xal waxa u haya walaalihiisa kale talada in dadka dhexdooda lasoo dhigo haddii odayaashii beesha joogay ay yidhaahdeen wixii aad rabteen maan rabnaa gooni baan isu taagaynaa jawaabtu ma aha in madaafiic lala dhaco jawaabtu ma aha waan idin qasbaynaa jawaabtu waxa ay tahay wada xaajood iyo wada hadal dagaalka ha joogsado oo ahlulcilmigu ha ka hadlaan oo odayaashu ha ka hadlaan oo waxa yaan la qabyaaladaynin oo yaan la siyaasadaynin oo waxa kan waa wax gurigeenna imaanahaya yaanan isku fiirsanin oo maalinta ay furan tahay kelmad in la yidhaahdo yaan kelmadda looga baqin wax kale nebigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi alaa laa yamnacanna rajulan an yaquula kalimata alxaqi idaa ra'aahu aw shahidahu fa innahu laa yuqaribu min ajalin walaa yubaacidu min risq wuxuu yidhi qofna yaanu uga baqin kelmad xaqa oo uu arkay ama markhaati ka noqday inuu yidhaahdo alaa laa yamnacanna rajulan makhaafata annaas dadka baqdin uu ka baqahayo
يوصل وقام يعني ويستاجن إنه كلمة حقها الشيعو إيه كلمة حقها الشيعو محيي علي جيري مسؤول دوين يسوع إن الحق شيعته رزقي هذه اللي هي النكامة دي بيجيس حلو بهالنا هاي ما أنتين إنه دهنو دي قدت كأنه حرام قف دي جيس الله دادين كرنا مجرو وأنا لمبر نجم مكان عدي دون يسأينه مكسب كل هذه السنة عدا ساق بشو بهالنا هلا جوهر تقول وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.